الدكتور عبد الرحمن علي عواله الدكتور حبيب ووريسي جارس في تلفزيون كيستار ايا كور بحي حالته قود بوكاندا ديميركا وارمان تكو بغضي هوي جو كد جاي هاي مقالة مقدشو اسو جو كور بحنا يا وحوري وحاكلوها ويديا كلن كيو لقى رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلو مانتي شلايتو وحو دارنا يا وحاي كود هالين وعاصيدو كلي وحكا ويديا العقل شيغي ان لقولو كلمو رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلو oo saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada haysta waa jirtaa sida saxaafadda iyo social media ay wada qabteen waa kulan xirsan waa kulamada dhacayaan kulanka ugu qiimaha badan ayuu ahaa maxaa yeelay kulankaasi waxaa looga hadlayay waqti mud qodob wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha oo u hambalyeynayay ama ka qayb gelayay codkiisa ku fiirinayay xuska ama dabaaldega 10 oktoobar maalinta caafimaadka dimirka adduunka sanad kasta sidaan wada ognahay 10 oktoobar caalamka dhan ay caalamka dhan baa laga xusaa marka wuxuu ku fiirinayay codkiisa qodobka labaad ee aan ku hadalnay sida ku habboon oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu qayb qaadan lahaa qaabkii mashaariic kala duwan oo quseeyo horumarinta caafimaadka maskaxda dalkeenna sidii aan mustaqbalka markii siyaasaddan saldhigato aan ugu wada hadalnayn taas mu banqa qodobka wuxuu ahaa uu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha igala soo dardaarmay waxaad leedahay buu yidhi anigu ku hadlahayo magaca ra-iisul wasaaraha qaranka soomaaliyeed maxamed xuseen rabi sidaas ayaa maasajkayga fariintayda ku gaarsiinaysaa bulshada soomaaliyeed halkaas waxaa iga muuqatay ra-iisul wasaaraha inuu yahay nin sukaso dr xabeeb waxaa kale oo uu iga warbixiyey rajada uu ka leeyahay dhul uu xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya uu ugu ballan qaaday in la siiyo dhulkaasi inuu arkay iyo halka ay ku yaalaan ayuu dr xabeeb waxa uu iga jawaabay iyadoo gabasho lahayd mabaad ammaan iyo daliil laakiin malada waxaan malaynaya in la shakusi doono dhulkaas ilaa iyo hadda dhowr jeer baan isku dayay weli lama shakuso xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv muqdisho